kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta aad joogteen iyo sulba noo daawanaysaan ku soo dhawaada mar kale iyo muuqaal qurux badan halka si toos ah noo daawanaysaan waa badbaada show waa wiilkeena fadlan channelkan subscribe saar hadii uu kugu cusub yahay hadii kalena like share comment intaba walaalkiin idin kaga baahan idinkan waxba idin kama dhabayso marka waa inaad u gargaartaan okay hadii kadib ducaa bilaaba oo idigu socoto bisha ramadaan inta lagu jiro okay waxaan rabaa inaan bixiyo reactionkaas waxaa ka bixi rabaa muuqaal oo kasoo hadlay idla yare waxa uu hadlaa in hadda ay fanaaniinta ku baraarugeen in YouTube ay samaystaan waxaa xusid mudan in markii hore fanaaniinta markii heesaha ay soo duubaan hees markuu abwaan usoo dhiibay ereyada kadib musician ay ula tagaan loo tum laxanka loo saara qaadaan kadib muuqaal ay saaraan kadib ay ula tagaan nin leh channel gaar ahaan channelada soo dhigaan heesaha sida waqal studio Cabdi Iskiri Balanbaalis iyo Urube iyo kuwa kale oo macna la mid ah sida Liban waxa soo dhan official music waaye marka hadda fanaaniin badan ayaa waxay ku baraarugeen in iyaga ay channel samaystaan heesoodana ay soo dhigtaan fanaaniinta waxa kamid ah channelada samaystay heesoo soo dhigta waliba barnaamijyo kala soo dhigaan idleera kamid ah Guulaysan baa kamid ah Najib Alfa kamid ah iyo kuwa kale oo maxaa lahaye oo jiraan marka saaxiibayaal inta kalena waxaan filayaa in ay samaysan doonaan iyagana ay heesoo soo dhigi doonaan qaarna waa jiraan YouTuber samaysteen balse wali ku kalsooneen heesoo wali channel kala galiyaan waxaan leeyahay idinkana YouTube-kiina ku kalsoonaada oo heesaha aad qaadaan YouTube-kiina ku kala kacsada oo soo gashta okay marka waxba yaan war idin kugu sii daalin waxaan rabaa inaan guda galo muuqaalka oo soo duubay alfanaan idleere marna jilaa dadka ka qosliya la soo dhaweey waxaa runta wax ka muhiimsan maaha waa qaali runta idleer wuxuu yiri runta wax ka muhiimsan ma jirto inta badan idleer wuxuu dhahaa markuu sheekayna runta wax ka muhiimsan ma jirto xaqiiqada jirtan ayaana ah in inta badan oo xaqiiqada uu ka hadlay idleer macnaha inta badan wax ma qariya isaga lafa ayuu taabtaa marka muuqaalka si daawana way u taqaan wax qaris ma qaani shalay waxaan ahayn anaga dameer malab ku raran laakiin si loo cuno aan aqoonin fanaaniinta hadii soo baraarugeen hadda intaa u kala furmeen ayadoo malaayiin laga sameeyay haddana waxa waa la dhibsanahay Allah kiyaanu soo cayaa idleer horta sax waaye fanaaniinta hadii soo baraarugeen wajigeena ma aqaan shinima ka cunto xoogaa furfursan saaxiibkiyo inta soo kaftan baraarug waa loo baahan yahay inta badan social media lagu soo baraarugo macna cid kasta qaabkeeda oo isticmaasho laakiin waxaa moodaa in marka dambeys lagu sii badana gaar ahaan fanaaniinta oo hadda bilaabeen in ay channel samaystaan idleer ay ka hadlaa si daawada muuqaalkiisa waxa ay ku baraarugeen iyo sida ay ka yeeleen iyo habka ay wax u socdaan faa'iido qabo asaga faa'iido qabo fanaaniinta dadii laata anaga magaca adiyan wax magaca noo yeesheen malahan sababtoo magaca waxa waaye heebid ilaahay oo nasi adigna muslim heebid ilaahay nasi namaysi laakiin fanaaniinta aqliga yeesheen sababtoo waxa waaye kulli waxa la wada noqday YouTube nol baa dhirgoola macaasha guriga kale iska bixinaysa أول واحد حصل نودي دنا عندها كحرن لكن عندها نفرمين فناول البنو حنقول طلع هذا يوتيوب على يوتيوب مركو كهذا إذا الحقيقة واتن وحولها يوتيوب وأنا سمعت رأي أول أنا ما عم بسمينين لكن فإذا كجورنا إنسان جوري كريدس كي بحين إنسان أو كده ما شاء إنسان أو كم شاء إنسان لكن حد ولا سكي دوي يمت شيء كذي تاسعد sababtoo fanaaniinta hadii ay sameeyaan channel heesoo ay gastaan adiga maxaa ka macaashay waa markaas adiga talent adiga kaada inay raasatay tagaysaa oo sidoo muuqaalka oo soo daba soconay YouTube liga
maxaa kaloo soo haray youtube-ka mid waa ku raaci kartaa kasoo qaad oo kale youtube markuu ku maalgeliyo oo qarashi dhan kaa bixiyo laakiin muusikii erayadii iyo laxankii adigaa la imaanayo gaarigaagii adiga ku qaada shidaala ku baxaya dhowr milyan 5 milyan 4 milyan oo fiirsanayso walaa sax waay sababtoo ah fanaanka markuu hees sameynaa wax salma horta waxa idin sheegaa shaqo walba oo la qabto howl walba oo la qabto talaabo walba oo la qaado ma ahan wax sahal macna ogow markii dada macnaha hadda wax sahlan ka dhigay heesaha koo fanaaniinta markay cusub yihiin waxa lagu ciilaa horta in hees la siiyo miraha laba laxan fiican wanaagsan in loo saaro laba saddex music in loo tumo heestii afar meeshii la soo gelin macnaha hees kula kicilaad shan inta la soo gelin hees horta inta loo helin ka hor cameraman nadiif ah si macnaha wanaagsan wax kaaga duubay inay hesho intaas oo dhan shaqo waa marka aba intaas oo soo daalay mirihii ku soo rafaaday lagu soo siiyay laxan lagu soo saaray lagu soo tumay laga soo bixin intooda in lacag soo bixisay kaamiradi ninka ka waxa soo dhado waqti ku soo bixiyay lacag ku soo bixiyay qarash ku soo bixiyay ayaa haddana channel aad dhigaysaa qaarkood wali lacag ku soo bixinaysa haddana marka lacag ka qaadayaan lacagna ay ka sameynayaan ka badan lacagtii aad soo sameysay in ka badan ay lacag macnaha halkii hees adiga kaada ah lacag badan laga faa'iido macnaha sidaawno meeqo lacag u qabtay wartay warniyo inta balniyo wax ka dhigo hatta ma jirto saasatan la si dhibsan jiray marka laakiin ninka qofka aqliga leh ama aqliga u saaxiibka ah waxa way uu fahmi karaa inuu faa'iido waash oo intuu maalbi hada ka soo qaado kale muqdisho barbalis studio dhalinyaro badan soo saaraya lacagta asaa bixinaya muusikada lacagta isagaa bixinayo oo fangareynayo oo waxba wada dhiibayo marka faa'iido badan waxaan arkay oo maal gelinayo sax waay barbalis studio wuxuu sameeyaa hadda fanaaniin badan oo yar ah oo badnaan kuwa ka soo baxay muqdisho Got Talent iyo kuwa kale oo ku dhaqan muqdisho ay wuxuu u sameeyaa in soo saaro barnaamijyo u sameeyo muuqaaladii ka qabto soo edit gareeyo waxa soo dhan hoosh soo qabta macnaha waa soo saarid fanaanka hadii aad soo saarayso waa gooni laakiin system kale oo maxaa la fanaan ku soo baxay rabo in kaliya heesihiisa meel kale ka casada markaas wuxuu u baahan yahay channel is leeyahay si uu ku soo baxo fanaanka ya marka fanaaniin badan hadda way baraarugeen oo xariifka hadda hadla indeer oo kamid yahay channel oo sameystay heesihiisa halkaas soo dhigtaa muuqaal kale soo geliya kirido iska bixiya biilkiisa jaaw arrimihiisa dhan waxa waaye amuurihiisa ku fushida fanaaniin kale sidoo kale ikana sida guulaysan ba Al-Najib Alfa iyo asxaab kale marka waxa soo dhan marka dad badan fanaaniin badan jiraan hadda maxaa la iyagana rabaan inay sameystaan qaar kalena ay sameystaan ba muuqaalkan say wadana oo yani oo ayagana video magacna ku yeelanayaan taas waa la dhigi karaa adoo bilaaw ah hadii waxaaga oo lacagtin laga bixiyay oo lagu habeeyay oo lagu dhaqaaliyay oo yani lacagtii heeska tumaleed eriyadii iyo laxankii macal camera soo ka daray yani markaas magac adaa raadinaya laakiin adigoo magac leh hadii lagu soo xaqiro dhibkeeda leedahay marka waxaan dhigeen faa'iido adduunka oo kale ka soo qaado kale ma cameraman baash u yeelay baash magac u yeelay ma yeelay halkaas ee soo qaadaan YouTube ay leeyihiin soo galeen bul oo dhaha abaatana wana alxamdulillah anaga maanta waxa waaye awliyan daawanay cameraman daawanay me shacabkeena Soomaaliyeed daawanayeen inaan ma wulno waqti aan siino marka waxaan dhigaa qof walbo faano marka intaas video aan ugu sii badanaa inta uu muhiimsaneed muhiimadu waxay ahayd wuxuu ka hadlay Iliyare inaan soo qaadano in fanaaniinta hadda ay ku baraarugeen YouTube iyaga ay leeyihiin in ay soo dhigtaan heesahooda si macnaha qashqashaad waxaas ay ugu kulmin heesahooda halkaas ay kala kacsadaan iyagana ay ka manafacaan ay wax ka helaan
حتى waxay barnaamij kale xitaa samaysan karaan oo talentooda kale ay leeyihiin ay ku soo bandhigi karaan halkaas ay ku kalkacsan YouTube-kooda marka waxa waaye fanaaniin waxaa jira heesahooda heeso qurux badan kala kacsan aad loo daawada oo 10 milyan gaaraan heesahooda ee kooxu channel soo galiyaan haddii ay channel-kooda soo galiyaan channel-kooda uu kala kaca marka taas ayuu ka hadlay Ilyare inkastoo hadda qaar ay baraarugeen oo sii baraarujinayaan macnaha tadka wuxuu soo hadal qaaday fanaaniinta caalamka oo ahayn ku Soomaalida fanaaniinta caalamka heestii ay soo qaadaan milyan iska dhaaf bilyan ay gaartaa dhowr bilyan daawad macnaha kay inay ka tagtay ay ma ka tagtay ay ba gaartay macnaha ana intaasoo kun daawashada waa intaasoo boqol intaasoo kun intaasoo milyan intaasoo bilyan marka fanaaniinta caalamka kay waxa soo ba ka tagaan macnaha ma had fanaaniintan anaga inta badan 10 milyan 12 milyan saasa macnaha 3 milyan 5 milyan kuwa u caansan daawadaan laakiin caalamka fanaaniintooda bilyan daawada channel waxa soo galiya oo intaasoo subscribe-kooda macnaha milyan lacag malaayiin ay ka sameeyaan حتى اسكدا العقد اي كسمان يوتيوب كي سوشيال ميديا انت اسكدا لعقها اي كسمان عزومات حفلات اروسيها معقول قلين marka video koobna intana ka bixin waxaan daarma marka aan dardaaran kala halkan ugu jeedina fanaaniinta in ay channel sameystaan channel-kooda heesooda ay soo dhigtaan halkaas ay isku kala kiciyaan halkaas ay wax ku noqdaan sababtoo ah hadii adiga wax aad adiga leedahay la imaadid waxa ka yaraanaysa culayska ayaa ka yaraana marka hadii aad fanaan tahay channel sameyso sida qaar ka mid ah fanaaniinta hadda ay u sameystaan oo soo baraarugeen waad ku maasantiin muuqaalkan daawashadiisa fadlan channelka hadii ku cusub tahay subscribe saar gambaleelka furo si markii aad fiiri aniga waxa ma interest inaad subscribe saar iska baxdo waxa ma interest waxa interest inaad subscribe saarto gambaleelka aad furato sababtoo ah hadii aad gambaleelka furato notification ku soo dhaca macnaha wax walba halka soo galo ku soo dhacayaan laakiin hadii aadan furin maxaa la gambaleelka aad subscribe saar ka tagto waxa macquul in muuqaalada ku soo dhaceen kadib muhiimadu waxay tahay subscribe is soo galiya laakiin waan ku maasantaa laakiin waxa si fiican gambaleelka markaad subscribe saartid gambaleelkan dhaxda si sax ku soo baxabe oo la waliba kadib si wixii aan soo galiyay ay ku soo dhacaan waad ku maasantiin daawashada video like share comment inta uu idin baahay oo idin kaga baahan yahay waa walaalkeen badbaado idin leh muuqaalkan quruxda badan mid lamid intaan dib u kulmi doono sidaas iyo nabadey waa diino idin la sida kala nabadey